xogayaha gobolka awdal mustafa cabdi axmed mustafa tuduw ayaa maanta hotel kareys ee magaalada boorama ku furay kulan ay markaasi iska kaashadeen wasaaradda horumarinta caafimaadka somaliland ee gobolka awdal iyo sidoo kale hay-adda save the children ayaa kulankaasi ahaa mid lagu soo bandhigayay waxqabadkii ay hay-aduhu ka geysteen la dagaalanka xanuunka covid sagaal iyo toban iyo sidoo kale wasaaradihii ka qayb qaatay isla markaasina dadaalka ku bixiyay siday u xakameyn lahaayeen xanuunkaasi munaasabada lagu soo bandhigayay waxqabadkaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa is-guddoomaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka awdal mas-uuliyiin ka socday hay-adaha iyo wasaaradaha doorka weyn ka qaatay ka hortagga iyo la dagaalanka xanuunka covid sagaal iyo toban ee gobolka awdal. Ugu horreyntii waxaa halkaasi kaalay isla markaasina kulankaasi furay xogayaha gobolka awdal mustafa cabdi axmed mustafa duduw waxaanu yidhi maanta waxaan ku jirnaa gabagabo maanta ajendu waxa weeye in waxyaabihii nooga qabsoomay covid 19-ka heer gobol haddaynu nahay wasaaradahan soo sheegnay oo ay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo gobolka iyo mataqaanaaye dowladda hooseba ay hormuud ka tahay iyo wasaaradahan soo sheegnay iyo hay-adahaasiba ay dhammaantood ka wada shaqaynayeen wixii nooga qabsoomay maanta rabnaa inaan soo jeedino. Sidoo kale waxaa isagna halkaasi ka hadlay madaxa ugu sarreeya hay-adda Save the Children ee gobolka awdal waxaana uu faahfaahiyey meetingkeenan maanta waxaad moodaa inuu ka duwan yahay kuwii hore. Waxaan ugu talagalnay runtii mashruucii Save the Children ay soo waday ee ahaa covid 19 response ee ka socday degmada Boorama oo maanta ah gabagabo oon sidaa ku xidhayno yaanu isnili aad ka samayseen documentation cid kasta oo gobolka ka qayb qaadatay inay ka muuqato gobolka buugga documentationka aad ka qayb qaadato hadday safe tahay hadday WHO tahay hadday ayoda tahay hadday CIS tahay hadday tahay jarmalka tahay iyo hadday HBA tahayba qof walba wuxuu ku darsay inuu ka muuqdo oo iska dhaxarko wixii la qabtay waa markii koowaad ee mashruucu socday oo dhammaanaya documentation laga reebo challengeskii lagala kulmay lesson learnedkii laga qaatay iyo recommendationka. Intaasi kadib kulankan ayaa waxay hay-ad walba ay halkaasi ku soo bandhigtay doorka ay ka qaateen la dagaalanka iyo ka hortagga caabuqa xanuunka coronavirus dhinacyada wacyigelinta dhismayaasha iyo qalabka noocyadiisa kala duwan ee markaasi lagaga hortegayay xanuunkaasi. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay is-guddoomaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka awdal dr mustafa muumin muuse waxaasi muhiim ah waxyaabaha ka soo baxay ka mid ahaa in maadaama aynu ognahay weli xanuunkii inuuna dhammaanin in qaybihii kala duwanaa ee la kala qaabilsanaa in laga wada shaqeeyo in la helo xog dhammaystiran oo qaybaha kala duwan ee bulshada ah oo runtii hormuud ay ka tahay wasaaradda horumarinta caafimaadku iyo annaga oo ka wasaarad ahaan codsanayna in hawshaasi aanan halkaa lagaga hadhinin hay-aduhu sida ay u kala culus yihiin ay u kala awood badan yihiin inay u raadiyaan fan oo fundraising ay sameeyaan annagoo aada runtii carabka ugu adkaynayna hay-adaha ay kowda ka tahay hormuudka ka tahay hay-adda Save the Children inay fan mug leh oo hawsha aan kaga hortagno sidaan ognahayna xanuunkani ka hortag maahina daaweyntiisu ay tahay wax aad u xadidan annaguna aan Italiya xoogba diyaar ula nahay hadday tahay shaqaalaha hadday tahay maamulka qaybahoo kala duwan iyo hadday tahay goobihii lagu baxnaaninayay bulshadaba inaan annaguna diyaar u nahay in hawshaasi bulshada aan ka haqabtirno.